أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو Acabo waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud oo fukriin maanta in mushkiladooda ka jirto special state-keena ayaa waxaa rabaa si fiican insha Allah tacaala inuu inoogu sharxo markaa sida hore lagu soo saaray. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد الشيخ وحي إنه سو شيكيي dhibaatada uu shaytaanku leeyahay waxaa ka mid ah uu sheegay in uu kala geeyo reer istabay oo isku fiicnaa oo wada dhaqanaya inuu kala geeyo waxaan u malaynayaa hadda inaynan aad in loo sii caddeeyo u baahnayn dad badan oo la kala geeyo magaaladan aynu ku noolahay Minnesota inay aad u fara badan yihiin oo og tihiin ama dariskiina ama wixiga dadku intooda badan bay inay isqabin inta halkan degani inta badan inay yihiin dad kala socda marka waxaan doonayaa waxa talaaqa la yiraahdo inaan marka hore sheego bal wuxuu yahay baa talaaq ثانيا inaan sheego xukunka uu qaadanayo talaaqo ma waajiba sidiisaba oo furitaanku ma shay waajiba ma xalaal ba ma sunna marka saddexaad inaan sheego ma mashruuc ba diinta islaamka oo kitaabka iyo muxuu ahaay sunnaha nabiga iyo ijmaaca ma laga helayo ka saddexaad waxaa weeye ka afraad baan u jeedaa xikmada ku jirta furiddu maxay tahay xikmada wax loo furayaa iyo ujeedadu maxay tahay oo diinta islaamka ka afraad waxaa ka shanaad waxaa weeye yaa wax fura waxa wax furayaa muxuu yahay iyo shuruudaha uu leeyahay ka lixaad waxaa weeye waxa la furaay wax lagu furaay waa nudqi hadal miya hadalku muxuu yahay sidee dalaaq uu dhacaa kalixaad waxa weeye dalaaqa cadadkiisa inta wax lagu furaay ma halba ma laba ma saddex ba iyo culimadu waxay ay ka tiri intaas aan rabaa insha Allah si dhaqso ah maadaama waqtigu si gaaban yahay waqti yar ay nasiiyeen in aan bal wax ka taataabto hadii aan leeyahay dalaaqu waa shay لغة أهان وحال هذا ضلقت الناقة هشي مسيدة إذا صرحت مركب فوق حيث الشاعة ماشي دون كلام كعربي قال لغة أهان وحال هذا نافق مركي أنت اللي سيدة حركة لغفر ودور كي سوق رقاقه يالي هذا ضلقت حاجة اصطلاحا هي سيدين تلو يقال ضلاقا وحل قيد النكاح كله أو بعضه نكاحي أو لقويه كلي أما بركي نكاحنا وشيء معنوي حرك قبضة كحرة ولا فرم معها وحويان حكمك إلهي سبحانه وتعالى وسود الجيل نكاحها إن قبضة الوحرة أو لسيدا يويان النطق لقوم هريه هذا النطق كله لقو سيدا يوي اصطلاحي سوى سداس والنكاحي أو أما برد سيدا يهلم أما صدق يبل سيدا يوي وحاجة استلاحيس حكم كيسو محون نقول هيا طلاقة حكم كيسو وحكو أرورسان هيا باختلاف الأحوال هي والظروف وي كل ظروف هرتاغن بون نقول هيا حكم كيسو كل محون نقول هيا شيء اسكا مباح أو اسكا بنان قبل إلا اسكا سيدايو كل مكروه بين نقول وحلقة في عنيها كل سنة نقول إلا كاتغو كل واجب بين نقول إلا كاتغو كل حرام بين نقول إنسان أحكام الخمسة كدر سنة هذا مواح يبلون محون نقول مواح مركو إسكاب بناية مركو إسكاب بناية هي وحوي مركو ننكو أباهو إنه قبضنا فرح محل أفري لسوء خلق المرأة قبضنا طبيعة ذاحون وتضرر بها وكل مضانية هدو سيها يوم بلايا كلام مقبطو لكن طبيعية يقولوا كوضا موانشو أمبا أدك hadday dhibaatooyin kala wadatay iyo wax kala waynu gaari doonaa gabadha dabeecadeeda xun waa suuq khuluq weeye wana ku dhimudahayaa ninkani inay wada joogaan xagga akhlaaqooda guriga dhexdiisa awey
ayadoo la helaynin qardigii loo guursaday oo ahayd ku nasasho iyo reerkani inuu si fiican isugu raaxaysto yaan la helaynin haddii uu sidaa ku baaqi ahaado mubaax markaa waxaa noqonaysa inuu sii daayo mar hadday sidaa tahay waxaa karaaha noqonaysa ninku inuu gabadha yidhaah waan furahayaa wax cillad ah oo meeshii jirtaan ayna jirin ligayri xaaja dan la-aan wuxuu li waan iska furaa rabaa way yar weynaatay waan maaragtay waxooga waa isku daahnay wax jira meeshii oo cillad ah oo meeshii taalla ma laha waa shay makruuh ah oo laga fiican yahay weeyaan xaaladdu kale ee nolosha guriga iyo dibadduba way sugan tahay aad bay u fiican tahay wax dhibaatiin ma jirto inuu yidhaahdo gabadha waan iska sii degnayaa waa makruuh shayga asali ilaa culimada qaarkeed ay ka dhaheen waaba xaaraanba haddii wax cillada ayna jirin oo gabadhii iyo wiilkii isguursaday wax dhibaatiin meesha ayna oolin inuu ninku yidhaahdo waan ku furahayaa xaaraan bay qaarkood dhaheen laakiin sida muctamadka ah waa shay karaahe aan xaaraan gaadhaynin sida raajixa ah waa iska mubaax maca alkaraaha waa kuu nabigu leeyahay xadiid macluum abqadu lxalaali ila allah الطلاق إلهي وحيابها حلاشة وحو يقول نعب يهي وحلال بالي وحو يقول نعب يهي الطلاق فرد وياه أبي داود بن باجة باوريين رجع وريين وافقات بالي لكن هذا العلاق ما بحصنه هو معلوم نبي حديثها والحكومة عادي جري حلال بقول جري حديث الحلال محايا لي وجه الكراهة وحاوية لأن فيه إزالة للنكاح المشتمل على المصالح المطلوبة شرعا وحكوه لمن أيام مصالح المطلوب كأهد مصلحة إلا الربي إلا طلبي شرع وطلبي أهد إلا وضع الوراء تيبو قوينية تاسوكو نقرية مكروهي غير تصدحها إلا فرق أولا كاتوا واصن معها ولو باهية إلا كاتوا بحيث يكون في البقاء على الزوجية ضرر على الزوجة هذه لسي وذا جوجا وحكون رمضان هيسا قبل إبادة باتو هو كأهد مصلحة إلا الربي إلا طلبي شرع وطلبي أهد إلا وضع الوراء تيبو قوينية تاسوكو نقرية مكروهي غير تصدحها إلا فرق أولا كاتوا واصن معها ولو باهية إلا كاتوا بحيث يكون في البقاء على الزوجية ضرر على الزوجة هذه لسي وذا جوجا وحكون رمضان هيسا قبل إبادة باتو